kulanti waan oo wanaagsan daawadayaal gabi ahaantiinba meel kasta oo aad dunida daafeeda aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkeenni kaftan iyo kadis barnaamijka kaftan iyo kadis aa laabo waxay idinla socodsiisa anigoo xamde kaaba halkaad kala socotaana waa CBA TV barnaamijka aa laabo waxaanu su-aalo ku soo weydiinaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco su-aalahaasi isugu jira su-aalo diin iyo maadi iyo dhaqanba isbuucii hal mar ayaa daawataan daawadayaal aynu soo wada daawano kusoo dhawo barnaamijka kaftan iyo kadis ee ka baxa telefishinka CBA marka hore magacaaga magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Axmed waana ku dhawaa barnaamijka hay Cabdinaasir waxaad marti ugu tahay barnaamijka kaftan iyo kadis su-aashan ku weydiinaya waa su-aal dhaqana waxaad ii sheegtaa waxaanu awr ku qaadi karaynayn oo orgi ku qaadi karo waataana biskud baad weydiisa waa jabniinka wey awrku markuu jabo ma qaadi kara lakiinse orgigu qaadi kara ha wadmaasan tahay su-aal kalena waa ku weydiinayaa asxaabigii aan weligii aan tukan haddana jannada galay baan kaa rabaa asxaabigaas ma jiray asxaabigaa ku noqo ma jiray masaakiintu caawin jiray kusoo dhawo barnaamijka kaftan iyo kadis ee ka baxa telefishinka CBA marka hore magacaaga magacaygu waa Garaadil Kacse su-aal baan ku weydiinaya martina waxaad iigu tahay barnaamijka kaftan iyo kadis su-aashan ku weydiinayo waxaad ii sheegtaa asxaabigii aan weligii tukan haddana jannada galay waa su-aal diiniya asxaabigii aan weligii tukana haddana jannada galay asxaabigaas waa Sacad bin Waqaas buu ahaa ay wuxuu ahaa asxaabigaa uga baxay wuxuu ahaa asxaabigaas iga baxsata su-aashaas mid kale ku weydiinaya wax dhagala'aan wax maqla af la-aanna hadla ayaan kaa rabaa wax dhagala'aan wax maqla waa digaagada dee waa digaagada waa dhagalaada miya wax dhagala wax dhagalaan wax maqla waxba maqlaya isagoo dhagala isagoo aflana uu hadlaya dhagalaan ma dhagaxa markaa waxaas ya mahadsan tahay kusoo dhawo barnaamijka kaftan iyo kadis ee ka baxa telefishinka CBA magacaagaad iigu bilaabaysa magacaaga Kowsar Axmed kowsar marti waxaad iigu tahay barnaamijka kaftan iyo kadis su-aal baan ku weydiin doonaa weliba su-aal dhaqana waxaad ii sheegtaa hal meel aanu awrku aanu ka weynayn orgucu ka weyn yahay awrku ka weynayn orgu ka weyn yahay dawa geesaha malaa ku bedelaya su-aasha waxaad ii sheegtaa asxaabigii aan weligii tukan haddana jannada galay magiciisa asxaabigii aan weligii tukan bisi xagga diinta iskuma wacanin be mahadsan tahay walaa kusoo dhawo barnaamijka kaftan iyo kadis ee ka baxa telefishinka CBA marka hore magacaagaad iigu bilaabay magacaygu waa Maxamed Cabdi Cali maxamed oo barnaamijkaad marti iigu tahay su-aalna waan ku weydiin doonaa weliba su-aal dhaqana waxaad ii sheegtaa waxaanu awrka qaadi karaynin oo orgigu qaadi karo qonta kun ma leh awrku waxaanu qaadi karin walaal awrku markuu jabo ma kaco laakiin orgigu markuu jabo uu kaca uu kamaa isagu su-aal kalena waa ku weydiinaya waxaad ii sheegtaa jacaylkii kugu horreeyey sanadka kugu dhacay ma xasuusataa ha dee galabtaa buuxa haddaanan ku calmanin umeen iskaaga soo hortaagi laha galabtadaasua abu dhaafba kusoo dhawo barnaamijka kaftan iyo kadis ee ka baxa telefishinka CBA marka hore magacaaga wandhowey walaad mahadsan tahay magacaygu waa Maxamed Faarax Yuusuf maxamed barnaamijku waa barnaamijka kaftan iyo kadis su-aalo dhaqana diini iyo su-aalo qosolaba waa la isku weydiiyaa su-aal baan ku weydiinayaa adiga waxaad ii sheegtaa sanadkii ma xasuusataa sanadkii kugu horreeyey uu jacaylka kugu dhaco ha si wanaagsan waan yaraa waxaan ahaa nin dhowr iyo toban jiraa baan ahaa waxay ahayd sagaal iyo sagaashanka bishii sagaalaad bay ahayd 1999 bishii sagaalaad bay ahayd ruuxaanti waanan isguursanay qofkii markaa aan isjeclaanay sheeko dheer baanu soo wada marnay oo dee aanan imika halka kaga sheekayn karin waqtigaana aydaan ninku ahaynin markaa xilligaas ahayd may waa ka dambeeyeen jacaylo kale ninkaba islaanti way joogtaa dee xaafada ha igu dirine laakiin kaasi kii koowaad buu ahaa kusoo dhawo barnaamijka kaftan iyo kadis ee ka baxa telefishinka CBA magacaaga marka hore walaal aad ba umahadsantahay magacaygu waa Shaafic Axmed Maxamed
شافعي برامجك كفتني كذي سبب مرتي يقول هاي سؤال بنك ويدين دونا ولا بسؤال دقنا واحد يشك تا واحد أنا أورك قاضي كرينين أورجي قاضي كرا يقول علي واحد أنا أورك قاضي واحد أنا أورك قاضي كرينين أورجي قاضي كرا لقان كاسك مو عن ما ذي بدش ديني بكو يديني يا سؤال ديني بكو يديني يا أصحابي أنا ولي جيت شكن هذا نش النظر قلبا كاره أصحابي جي أنا ولي جيت شكن هذا نش النظر قلبا فوت بمرجين صحابي أنا ولي جيت شكن هذا نش النظر كوب قلبا هذا نش النظر كوب قلبا كسر دو برامج شكفتني كذي سكبة حتى تلفزيون كسي بيا مركز ما قاعد ما هو حوي بشير عبد عثمان بشير لدم باليها بشير وابراهيم شفت اني كذا سؤال مرتي قلت هاي سؤال بكو يدينا يا سؤال دقنا دقن كتير سكتي نورتا دقن كي يديها خوي اصل عام قف قلت ما حيول عاين دقن ولا هان شرين اي سؤال دقن كو يدينا يا وحنا اورك قاضي كرو اورك قاضي كرو اورك وحنا قاضي كرنا اورك قاضي كرو اورك قاضي كرين اورك انا كوك شيغيا وقرك أي زال كذا قيدين يا أي بشير لا دم بشير باسم قاعي ولي تعال مكوا قاعي هيا تعال ما دم بيقوا قاعي سنة كي كوا ريشك سنة كي أشري سنة كي أشري تون شركة أو تعال كوا قاعي واحد عضي من كبر دي بدين نسكت قرص دي بقى دنا أنا خرس قط كبر دي كده بتجي كبر دي بنو شركة وحنكوري دني كرس كي كارل إنك استكوا هرويني دنا كبر كبر دي بنو كي كسر عرتي ninkiina gabadhii ka soo daba cararay waxaan ku wuri gabadhii markii reerkooda iyo warqada ka soo qaado dadna warqadii baa looga qaada markii warqadii looga qaadayna gabadhii baan iga lay diidiiba tiimi ka wala xilow markaa waa la xilow iskaga tagay badii aa aa ayo naasan tahay kusoo dhawow barnaamijka kaftaniye kadiisa ka baxa telefishinka CBS marka hore magacaaga ma yahay baasha salaaman calay ay baasha barnaamijka kaftaniye kadiis baan martay ugu tahay su'aal baan ku weydiinayaa diintaas isku tii su'aal diin ya ku weydiinayaa diinta wallahi ma isku wacan saxaabiga aan waligi tukan hadana jannada galay bal ii sheeg way xamsu wax xamsi ayo naasan tahay kusoo dhawow ma yahay caadi okay ku soo dhawow barnaamijka kaftan iyo kadiisa ka baxa telefishinka CBS marka hore magacaaga magacayga Nuure Maxamed baa la yiraahdaa hay Nuure barnaamijka kaftan iyo kadiisa baad martay ugu tahay su'aal baan ku weydiin doonaa waliba su'aal dhaqana waadaan garto okay waxaan awr ku qaadi kareen orgiguna qaadi karo waxaan awr ku qaadi kareen orgiguna qaadi karo wallahi wallahi su'aasha ma garanayo waa su'aal adag su'aal adag waa su'aal dhaqana waa su'aal dhaqana أرجو عنا وقادي كرا. إيه أرجو مقادي كرا. سأشا ما قرنا يا لكن وحرقوا محيط أنا كح شو أرجو كح شو هذا قرنا يا. كل مدة أسان قرنا يا. أيوة كوب بدل يا. إيه واحد يشك تا ما صن تاينة. شعل كي كوجوري. شعل كي كوجوري. سنة كوجو دعي. ما حسوس تام من لو ذاي كرتا. وصفي عن. سنة كوجوري لبكون يا لبكون يا كودي بوها. تدبع شو تعالي سامر إنه لا شيء ذا تدبع شو كلي يا سبع دايس بيقول دعاء سبع دايس كلي يا تا أيو تعالي قدعاء و بس نكي وانو ستيني وانو كلا هرني تدبع شو كلي هي وان شيف صدي تدبع شو بيجي بعد ما خلق عي يا كذب ذو يا كذب ذو تعال بس شيء جاي ساي حتى وحوي جاي مسهر مريض نين أنا نركل أركنا dagar iyo madaw beero sheegan ay ku dhaafa runba fiican mar hore taas waa tahay daawadayaal barnaamijkeena kaftan iyo kadiis todobaad kanaalkaas ay noogu eegayahay ee waa wada arkayseen su'aalahan weydiinayna dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco barnaamijka alaabo waxay ila socosiisa waniga xamd kaaba kamarada waxa ku jira waa axmed boqore ee barnaamij noocan oo kala intee ku kulmi doono waxaan idiga tageyna anaga iyo baahda CBS TV ba isma dhaafno